الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن ده وديال هلكن وشبلة تي في برامج كنوا حاول إذا تضواد والبحلي كانوا كله أيد كده وطن شبلة تضواد والبحان كسو قعدنا برامج كان حاول إذا هواينك أقولن قلدن كسياسة ده كوا دن تير يكو اللي ما ده هالأبو رضا يسلمر كان بالشدو صوبن دجا تضواد كان وح برامج كمرتكوا ماذا حصره إسبيتال كحاو عبدي دكتوريسو آمينة آدم محمد دكتور اسكو سولو شبل تي في برامج كحاولين مركه ورا حد انو غور بحسا اساسكا اي سوبيه لو اساسي يا خليه لا اساسي اسبيتال كحاو عبد الله اسبيتال مدو بدن سو شقيناي رون اهانتي اني اسبيتال كان وي وين هي اسبيتال او حواي هاي فكرة دي سي ان هوي waxay soo dhameysay 70-meedii 70-meedii ee urisay inay isbitaalka dhisto weyn ku guuleysatay inay dhisto isbitaal dhulkii gatay step by step waxa ay u bilaawdeen hal qol ay dhistay ka badin heer uu xoo gaaray Soomaaliya dhan wax lagu qabto isbitaalka الحمد لله هذا نميل في عني كتير انتهي وضن كبير ما شاء الله وقرتي مركا سيدا عاشقتي هو إذا دبعا لو ذا أوجي هنا أساسي ستالكا وجيت كيو أساسي يلا بي هل ما كنت عاون كرتا هو يو حيو أساسي إيدو يخ أنا يا استوري دي إيدا شكي سيهد وحي خي يدي إلما كوهلاوين ويديك بحدي ديك بحاسي ولماتي وينتي او نسيت لي ان وحن ربا ان اخترنا اننا دمبنا ان ديتون الى ها ديبك هاي نو وخي اسكو دايده اني تراي غريسو سببتها ساكنت هويدت دشي درت ديبك كو دع اي او نقت سبب اني ديك بخا ولموت يدو لو بلود اورلا sababta sax ku kalifto hooyada inay dhaqtarka haweenka noqoto isbitaal u dhisto haweenki meel oo baadiye ah ee ayayday ku dhimatay ee ku dhig baxday ee meeshii baadiye ay ka dhistay isbitaal ee dad naag walba gaar dameer lagu wado xamar la soo gaarsii waa sidii ay dhax u qabatay u gargaarto fikradaas ku dhalisa hooyada inay dhaqtar noqoto isbitaal waa gartay ilaa imisa sano shaqeynaya hada isbitaalkan isbitaalka waygi uriyay uriyada in 47 sano uu shaqeynayo inta uu shaqeynayo marka ee qaab nooc uu shaqeynayo qof walba ama hay'ad walba waxa leedahay process iyo waxa leeyihiin xeerar u gooni ah inta maxaa idin gooni ahaa anaga in isbitaalka ka shaqeynayo si sharciiga isbitaalka uu shaqeeyo uu shaqeynayo waygi oo maxamed siyaad barwaayareen anaga ma aan dad waaweyn ma ahayn like hooyo waxay sameyn jirtay maadaama ida hoos weyn meel ahay kusoo kartay dadkii baadiyaha jooga mayse aqoonin isbitaal waxay mentality go wuxuu ahaa isbitaal qofka la geeyo inuu dhimanayo marka waxay sameyn jirtay waagaas waxay aadi jirtay fasax ka qaadatay dawladda maxamed siyaad bare waxay aadi jirtay tuulooyinka marka iskoolka fasax uu kala yahay saddexdi bilood waaga hor saddex bilood oo isku xigta la saa fasax jiray anaga aad u yar yareen weyn wada jirtay anagoo dhan daaweyn qaadi jirtay asxaabteed oo ajnabi iyo Soomaali iyo wax walba isku jira oo iman jiray oo dhaqaatiir ah baadiye tig jiray tuulooyinka tig jiray dad ay daawo si jireen dad ay ka shaqey jireen inay si ugu fasiraan isbitaalka inuu fiican yahay in la tago caafimaad laga helayo daawadaan lagu bixinayo marka waygi maxamed siyaad bare waxay ahayd part of some of the cement jirtay idoo wadanka iska fiicnaay oo nabad la ah waa garta marka isbitaalka markii laga soo tago ma jiraan howlo kale oo idin gooni aad qabataan oo arrimaha bulshada iskoola la furay oo anaga aan furnay beeran aan sameeyney oo dadkii self sustainability aan sameeyney inay sameeyaan women education center aan sameeyney haweenka aan bari jirnay caruurta caruurta hooyadood ay ka maqan tahay inay shaqo aad oo dadna meel u joogin waxa la sii jiray inay meel ay ku sii cunteeyaan
ee ku joogan because waxa sababa inaan sameeyno arintaas way aan ka shaqeyn jirnay and case aan arkay aniga oo witness oo ahay maama oo inta baxday ilmihii guriga lugta ugu xirtay ilmihiina gubteen and first person oo loo keen qofka koowaad anoo ahay case kaas waa maalintaas waa maalintaas go'aan waxa ku qaadanay inaan u sameeyno baby care xanaanada caruurta in ilmihii meesha la geeyay hooyada maadaama ay soo shaqaysanayso inay intiskay si daraad hala sii hayay cunugana cunaan sii jirnay hawshaasaan qaban jirnay waxaan kaloo qaban jirnay hooyooyinkii in la tababaro oo la baro xirfado ay ku shaqaystaan ilaa ay haddana aan ku haminayno inaan sii ballaarino oon sameyno inay dumar kasta oo waddankeena ka mid a inuu isku filnaado oo fikrado xirfado oo kala duwan oo ku shaqaysan karo because opportunity lagu shaqaysan karo way jirtaa laakiin hooshii in see tahay qof walba wax yaraa wax walba laga bilaabi karaa waxa ay sheegtay in iskuullo iyo xarumo ee lagu xanaaneeya caruurta danta yar inaad samayseen ma waxaa jira qarashaad aad ka qaadi jirteen dadkaas aad u sameyseen xanaanada caruurta maya waygaas kama qaadi jirin oo because fundraising aan sameyn jirnay xawaacad foundation hadda aan sameyneynay haddana sidii oo kale aan kusoo celin rabnaa oo hay-ado kaleeto partner kalena caawini jireen saasaana shaqada u qaban jirnay because dadka wax ma haystaan waa inaad fund extra u raadisay si dadka aad u gaarsiisid position ay iyaka isku filnaan karaan markaas qofkii markuu isku filan yahay wax waa la weydiin karaa laakiin qof aan isku filnayn maxaad weydiin kartaa asaaba waxaysan iyo dhanka xanaanada caruurta ee noo sheegtay ilaa haatan ma shaqeeyaan iskuulku weli waa shaqeeyaa weli meeshaan kasoo guurno ku shaqeeyaa haddana waan sii wadnaa inaan xamar gudihiisa branch kale ka furno aan try gareynuna inaan sameyno oo awal wuxuu ahaa dugsiga hoose dhexaa la sameeyey ilaa dugsi sare waxaa cabdileeya hadda insha allah waxaan kasii ku hami weynnahay ilaa heer university inaan gaarsiino oo waxaa cabdi university aan sameyn doonaa insha allah dhankii isbitaalka iyo howlaha dibaan kaga soo noqon doonaa waxyaabaa aad qabataan iyo waxyaabaa idin qorsheysanba adiga doctoress aamin ahaan dhanka heerka waxbarashada aad ka joogto inooga wada aniga dhakhtaraan ahay waxaan kasoo dhameeyey rashia my first degree wuxuu ahaa stomatologa soo dhameeyey then waxaan kusoo noqday waddankii waxaan arkay nin waxaan u baahnaa inaan sida hooyo camal noqdo then waxaan sameeyey waan noqday waxaan soo specialist labaad kusoo noqday obs and gyn xagga dumarka haddana noqday aniga stomatologna waa ahay gyno obstetricna waa ahay marka stomatologan kumaan shaqeynin like waxaan ku shaqeeyay gyno obstetric almost 17 years aan dhakhtar oo dumarka aan ahay aan ka shaqeynaa haddana waxaan aan sameynaa ama aan sameynay IVF ilmo beeristaan bilownay as my profession ay tahay infant professional kayga soomaaliya ma lahan I think intaan ogahay aniga qof soomaali oo soomaali ah soomaali ah ma jiro oo hadda sameeyo intaan ogahay waxaanan arkay in badan oo haween aan daaweynayay inay ilmo la-aanta aad ay u badan tahay alxamdulillah dad way jiraan haysta ilmo dad aan dhali karin oo u baahan ilaa heer IVF lagu sameeyo IVF keliyana ma ahan oo waxaa la sameynaa treatment qofka saddex stage waayo stage kuwaa daaweyn qofki waa ku guuleysanay taas oo daawadii 90% aan ku guuleysanay second waxaa la sameeyaa IUI wax la dhahayo IUI-ga waxaa lagu sameynaa semen kaa la qaadaa ukunta agteeda la dhigaa meel ah ilmagaleenka then waxaa kaasoo kale loo sameeyaa markuu active ahayn ninka biyihiisa tan saddexaad waxaa waaye ilmihii ukuntii lasoo qaadaa spermadii waa laisku abuuraa then markaasaa lagu shubaa markay reegi ahaada anaga waa beereynaa ilaaha gacanta ku hay taas abuuristeeda laakiin waa dadaal un inaga tahay cilmigaasna adduunka dhan oo ka jiraa
isbitaalka hadda dhow training soo qaadanayay every month waxay sameeyaan 500 qof oo IVF ah oo successful noo ah. Marka waxaan rajaynaa anigana waddankayga inaan dadka u tabaaleysan oo ilaahay ilmaha sii dadaal leh lagu hayaa, dadaalkaas inay ku guuleystaan hawshan aan u soo baranay inaan aan heer ku gaarno insha Allah. Waa garta markaa ilaa imisa ku soo baratay ilmo beristaas? Adiga haddaad dhakhtar gyno obstetric tahay is easy, wax oo gaaban waaye training-ka meesha aad joogtid. Adiga xataa markii aad training lagu siinayo inaad samaysida lagu siinayo inaad samaysid. Sidii aan dhowr case aan kula qayb galay aan ku sameynay, intana markaan imaaday hadda treatment-iga aan bilaawnay successful oo noqday 6 month treatment-iga sameynaynay hadda lasoo dhaafay. Training-kii waxaan soo qaaday bil ka hor, laakiin 6 month-igaas treatment-iga 90% successful aan ku noqonay. Qaar uur noo qaaday, uur yeeshtay, iyo qaar caafimaaday noo wada noqdeen. Waa garta markaa inta timideen waad ka hirgelisay sida ay sheegtay. Ma ku guuleysateen markaa? Hadda successful aan ahay, cases ahayna aan ku guuleysanay. Waa gartay. Howlaha kale oo isbitaal qabta maxaa ka mid ah? Sidee dadka u yaqaanaan isbitaalka Xaawe Cabdi waxaa awal la dhahay dumarka kaliya waaye. Hadda ma ahan, every case aa laga helaa, case walba lagu sameeyaa. Isbitaalka waxaa noo yaalo qalabo kala duwan oo lagu baaro sida MRI, CT scan, X-ray, farmashi oo combot ah, everything lagu sameynayo. Shebaar sidoo kaleeto oo baaritaan fiican aad ka helaysid. Marka isbitaalka well equipped oo ilaa heerka u dambeeya oo lagu baari lahaayaan keenay. Waxaan rajaynaa in aan dadkeena satisfied aan ka dhigi doono. Waa gartay dhaqaatiir badanaa ka shaqeyso, ma dhaqaatiir dalka dibadiisa ka yimid iyo dhaqaatiir Soomaaliyeed, sidee isugu jiraan dhaqaatiirta? Dhaqaatiirta waa isku jiraan, Soomaalina waa ku jiraan, ajnabina waa ku jiraan, way badan yihiin. Because anaga Soomaali case professional qaarkood mana laga helayo ma joogaan. Dhakhtarka hadda oo surgeon-ka sameynayo oo wadnaha waanu kolay aniga ma xasuusta dhakhaatiir badanaa joogaan oo treatment-igii wax sameeya, laakiin surgeon oo Soomaali lagu qalay ma arkin weli intaan aniga dhakhtar ahay oo hadda arkooyo. Marka dhakhaatiirta aan keeno waa dhakhaatiirta qalaysay wadnaha. Dhakhaatiirta aan keeno kale kelyaha oo kaleeto hadda hadsaan aan u sheegay waxaan rabnaa inaan sameyno standard saale. Standardka saalada markaan sameyno markaas anaga waa ishubnaa. Wadan kalena waa dhihi karnaa haa, wadankeena waa jiraa wax walbo. Marka waxaan rajaynaa inaan standardkaas soo buuxiyo kabacdina aan sameyno in dadkii Soomaaliya hadda kaliya eber waaye, wadnihiina eber waaye, dadka dialysis maalin walba u sii caranayaan kaliya la dhaqaa. Marka waxaan rajaynaa saaladaas iyo waxaas hadaan sameyno in inta dibadda lacag ugu yaraan 50,000 gali laheyd inay wadanka $25,000 oo dollar ama $30,000 oo dollar ay gasho wadanka gudihiisa. Annagaa u baahan lacagta banaanka loo qaaday, annagaa u baahan inaan cilmiga baranno, ma ahan inaan ajnabigaas aan kaliya aan sameyno. Waxaan rabnaa inay dhakhaatiir Soomaali soo baxaan, ka khibrad qaataan dhakhaatiirta aan keenino oo tomorrow aan isku filnaano. Waa gartay dadkaas aad sheegto dhakhaatiirta ah, idinkam isku daydeen inaad dhakhaatiir training ama tababar aad u furtaan ka hor shaqada ama shaqada kadibba? Oo Soomaaliyeed way joogaan dhakhaatiiro aadan ugu faraxsanahay inaan aan tababarkeedu ku jirno dhakhaatiir oo Soomaali oo jaamacadaha Soomaali kasoo baxay kuligood oo isbitaalka joogaan way ka shaqeeyaan. Khibrad ay ka zaa'idsanayaan dadkii aan u keenay, waxayna ila tahay biri ka maalin qofkii booskaas buuxi lahaa inay ii ka noqol ahaayeen. Waa gartay qaliimada aad samaysaan markii wadnaha laga soo tago maxaa ka mid ah oo kale?
General surgeon oo dhan waa lagu qabtaa aniga maadaama aan gyno obstetric ahay qalinka cesarean waa ku sameynaa any case waa ku sameynaa hadda waxaan u joogo dhakhtarka neerbaha maskaxda waa la qalaa neerbaha waxaan rajaynaa waxaan jeclahay oo aan aad u jeclahay in aan waddanka laga bixin oo isbitaalkan wax walba ama isbitaalka kala waday fikrada aniga qabo ila qabaan in waddanka aan laga bixin waddankeena anaga aan wax walba sameysan karno because aniga dhaqtar ahay dhaqtarkaasna dhaqtar waay oo waddankaas kala loo aaday marka why anaga u sameysan laanahay waddankeena why anaga aan u sameysan laanahay wixii aan wax u qabsan lahayn marka waxaan rajaynaa in anaga sameysano waxaan isku filnaan doono insha Allah ma samtahay maadaama aad tahay dhaqtar haween ama ku taqasuso arrimaha haweenka kiisaska ugu badan ee haweenka ee lagu keeno ama aad ee ka howlgasho maxaa ka mid ah wallahi waa badan yihiin qaar burooyin ku yaala qaar infection infection-kiina aad ugu badan yahay oo hadda waxaan la tacaalnaa waxaa jira infection-ka ay bataan waa daaweynaa waxaa kaloo jiro mistake waqtigii dhalaya naagaha oo in oo markaas oo qofka patient-ka marka uu dhalo in oo la kontrolo sometimes waxaa dhacdo ilmagaleenka afkiisa inuu qarxo cervical laceration dhacdo oo laga taxadarin cases badan oo waxaa noo imaado big laceration leh gaas uray qaaday way soo riday ama hooyada dhiigbaxa ku dhacayo ama infection gudaha u galaa ilaa heer waxay gaaraysaa oo tube-ka xirmo marka cases-kaas oo kale in laga taxadiro oo marka ilmaha dhala naagaha oo check-up isku sameeyaan waxaan kaloo aan rabaa in dumarka Soomaaliya ogaadaan inay isbaaraan every 6 months ay check-up isku sameeyaan haddii awoodin every year inay check-up isku sameeyaan because annaga hadaan dumarnahay warshadan mar walba waa dhaleynaa bil walba caadan ugu dhaceyso waxaanahay wax soo saarkii waddankaana wax soo saar bini aadankaanahay marka waxaan dumar keliya xataa madaxa raggana waa inay isbaaraan because infection-ka it's very serious way hooyada oo keliya isbitaal tagaysana ma khalad waay haddii hooyada tagto isbitaalka gabadheena tagto waa inuu ninkeedana la socda asagana isdaaweeya because hadda maanta hooyada hadii la daaweeyo still odigii u hay waa tegaysaa haddana sidii oo kale noqonaya maanta dhan qofkii isbitaal u taagnana marka waxaa fiican inay labadooda isdaaweeyaan sanadkina in check up imara markii la dhaho dhanka hooyada oo kale waxay caan ku ahayd gacansiinta bulshada adiga booskeeda ma buuxisay wallaahi waa isku dayaa laakiin ma buuxi karo ikaas aniga waa la shaqeeyay till 93 up to now waa la shaqeynaya intaa waxbarashada ku maqnaa xataa sanadkii waa imaan jiray fasaxa waa la shaqeyn jiray waxaa igu darneed oo aan aad u daali jiray 2007-kii maanaan seexa jirin intaan u shaqeynayna kaas cunuga inta ka xanuunsan cunuga ana nutrition ee cunugaaga la qalaa qaliina inta wax ku dhacayo maana nasi jirin aada u shaqo jirnay waana ku faraxsanaa dadkayga inaan caawinayo dadkayga inaan wax u qabanayo waa la dagaali jiray xataa hay-adaha qaarkood aan dhihi jiray maxaa waay saan loo sameynaa saan la yeelo waxaan intaas u sameynaynay hooyadeena nagu soo tababartay una tiray dadkaada waxa u qabo maanta waxaa waxa usoo bartay dadkaaga waay dadkaada u sameey aniga qof soomaaliya ahay waddankayga waa jeclahay waddankayga iyo dadkaygana inaan wax u qabto aadaan u jeclahay waa mahadsan tahay markii lidaala dhanka caruurta oo kaleeto maadaama isbitaalkiina inta badan uu caan ku ahaa haweenka iyo caruurta dhanka caruurta oo kale kiisaska ugu badan ee haatan caruurta la qabto maxaa ka mid ah wallaahi dhinaca dhanka neerbaha aad aan ku aragnaa hadda cases badan hydrocephalic oo kaleeto madaxa biyaha galaayo kaleeto that's why hadda dhakhtarkan hadda neerbaha u keenay qaliimada dekora facebook aanu fiirinayo waxaan arkay cunug oo la dhahay caawiyo in waddanka dibadiisa loo qaada la rabaa waa fiiriyey waxaan dhahay waaye waddanka gudi banaankiisa loogu qaadaa intaaba ku samayn karnaa
marka aniga waxaan leeyahay xidir safaaliga dadka ilmaha madaxweynu biyaha ka galaan oo kale soomaalida ay dhahaan in isbitaalka in la keeni karo la qalaayo strogka dadko kaloo ku dhaca sidoo kale inay imaan karaan wixii neerba oo madaxa dhan ah lagu sameynayo waxaa arkay cases oo caruurta oo markay dhalanayaan jug gaarto dhalmada waqtiga xilliga dhalmada way gaartaa qofku asagoo professionaly ka gaari kartaa laakiin casiskaas hadda aanu arkay oo badan inta bediatrika oo noola keeno taas waa sidoo kale waxaa warbixin naga siisaa qalitaanka wadnaha oo kale bulshada inaad u faahfaahiso qalitaanka wadnaha aniga kaiskan soo arkay aan kusoo orday waa sameyn doonaa sanadka dambe hadduu ilaahay rasaalada standardkeed markaan sameyno hadda intii oo aan awoodeyna ah oo standardka ilaa heerka aan gaarsannahay because high level oo waxaa la rabaa sterilization wixii oo dhan loo sameeyo because it's not simple wadnaha la qalaayo waxyaaba qaarkood dhakhaatiirta aan keeno waa samayn karnaa ay nagu dhaheen waana isku dayeynaa inaan ku dadaalno ilaa heerka oo aan ilaa xad aan saaladaas ku sameyno sida qaliimada loogu sameeyo ilmaha yaryarka ah xataa dad waaweyn aan aragno u baahan qaliimadii kaysaska hadda oo aada noogu daran oo ilaa heerka aan diyaarinin weli aan diyaar u ahayn waxaan rajeynaynaa inaan u dirno dibadda qofkii awoodo inuu lacagtiisa iska bixiyo anaga waxaan u fasilit gareynaynaa in percentage oo aan isbitaalada maadaama anaga aan la xiriirnay oo aan wada saxiixan warqada wada shaqeynta inay at least 15% ilaa 20% inay u dhaafaan lacagii dadka dhiibi lahaayeen in oo dadka qofti aan anaga geyno in service fiican loo sameeyo si oo nadiif ah oo hadda case aan dirnay oo kidney transplantation lagu sameeyey maanta kasoo baxay isbitaalkii successful ahaa oo ku caafimaaday kilid waa loo bixiyey maasha allah wa fiican waa garta marka qorshayaal kaleento oo horumarneed oo idin qorshaysan ma jiraan waa jiraan laakiin waxaawaaye markaan haweena soo bandhigi doona sidoo kale kiisas aad ku taamaysaan keentaan bulshadana u baahan yihiin oo kale way jiraan markaan keenaan ka hadli doonaa cases badanaan jiraan aan jecelnahay inaan dadkeena u sameyno xag caafimaad iyo xag kaleba ha ahaatee laakiin marki aan soo bandhigno aan soo sheegi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waa garta isbitaalka markii aan halkaas ugu soo tagno waxaa jirto xaawa cabdi foundation hay-addaasoo kale waxyaabaha ay qabanaysoo kale faahfaahin ma naga siin kartaa How I'm foundation first isdeetamayadii shaqay jirta horta waxay caas rural health development organization u shaqeynaysay ilaa xad ay caawini jirtay dadka tabarta yar dadka waxbarashada iyo wax walbay samayn jirtay ilaa ay haddana ay u taagan tahay aan rajeynaynaana inaan heer aan jecelnahay qof walba self sustainability ilaa heer uu ka gaaro aan ugu sameyno waxbarashadiisa inaan ula dagaalno si ay horumar loo gaarsiin lahay hay-adaha kale dadkeena xaawa cabdi foundation waxay u taagan tahay in ay ummadeeda dadkeeda la garab istaagto wax walba oo aan awoodeena ee tahay iskool ha dhihin waxbarashada ha dhihin business yar ha dhihin in loo sameeyo haweenka iyo dhalinyarada waxaasoo dhan aan ka rajeynaynaa because haddii dadkeena beri isku filnaadaan waddankiina waa isku filnaana dhibna ma jirayso baahina ma jirayso waa mahadsantaha marka intaasoo dhan oo hoola intaasoo qabanaysan ma jiraan caqabadooyin idinka hor imaanayay soo wax walba waxay leeyihiin caqabad iyo waxyaabo ka hor imaanaya way jireen laakiin alxamdulilah hadda waa ka noolnahay soo ma waa ka noolnahay waana fiicannahay ugu dambeyn mustaqbalka maxaa ka rajeynaysaa howlahan aa wadaan aniga waxaan rajeynaa howsha aan wadno hadda xaaga kasoo qaad dhinaca oo wadnaha keliyaha waxaan rajeynaa ma ahan waddan keliya xataa africa inaanaga noolagu imaan doono soomaali haddaan hamigeyga ilaa heerkaasu gaarsan yahay
een waan ku rajaynayaa I hope one day no wa gaari doona because guul kasto aan sameeyay aniga haher haa Cabdi Kali uma soo hoyanayso gaas hooyo bilad walba la sii waxa uu dhahaa Cabdi Soomaali bilad walba waxay u soo hoyanaysaa wadankeena dadkeena hoos kasto aan sameeyno ama horumar walba aan sameeyno ma ahan hal shakhsi ama hal family clean ee istaa Soomaali oo dhan haysta hadda koora waxa dhacday New York aan nolgu casuumay in bilad nala siiyo aniga ii hooy abaa isla socone markaas aan la wajiyay waxa dadkan saa wax u qabanay tii ka imaadeena saa Soomaali ka iman ee Soomaali dadka dilay ibarat ma joogaano dad anaga amalno joognaan in dadku wax u qabanay markii waxa ii lahayd farxad in wadanka dad fiican joogo dadka ma wada xumo Soomaali anaga waa wada fiicanahay oo waxaan yeelay jawiga iyo dibka aan ku jirna leh laakiin dad naga fiican ma leh Soomaali gaar dadka u fiican ku jirna adduunka maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij inta badan lagu soo bandhigo ee haweenka arimahooda isla markaana haweenka danta yar kuwa hal abuurada la yimaada kuwa siyaasadda u galaangala maadaama aadna aad ka mid tahay haweenka hal abuurada la maxaa ugu baaqaysaa haweenka Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay wax bulshada isu haween waxaan leeyahay anaga wadankan anaga nabad ka dhali karno anaga horumar gaarsiin karno waxaan leeyahay qof walba Soomaali oo dumar ah inaan give up gareynin inaan qalbi jabin waan noolnahay waan noolaan doonaa waana horumar waa gaari doonaa waxaa la dhahay hooyada tuule keesa tuulo dhan ay wax bartaa ee sameysaa marka waxaan leeyahay kaca gacmaha isqabsada wadankeena aan dejisano wadankeena aan horumar u sameyno wadankeena aan isbeddel sameyno waa ogahay gabar kasto Soomaali inay fikrad fiican leedahay waa ogahay gabar kasto Soomaali inay horumar rabto horumarkiina soo bandhiga horumankiina banaanka soo dhiga wax walbana waxaa ilaaha kula qabanaya hadduu qalbigaadu wanaagsan yahay ilaaha kula qabanaya waxaa leeyahay hore u soo gabdheheen waxaa idinka ma ahan qof kale wadankan oo wax soo saari kara ma laha daawadayaal halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka xawaleeda oo todobaadkan ay marti noogu ahayd Dr. Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa sare ee isbitaalka Xaawe Cabdi iyo hay'adda Xaawe Cabdi Foundation ee waa mahadsan tahay Dr. kaagu maal celinaya Bye.